jaamaciga jaamac shabeel gudoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee kulmiye oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay hotel xaraf ee magaalada hargeysa ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay shirka uu xisbiga talada dalka iyo kulmiye ku qabanayo magaalada buurama. Jaamac shabeel oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: dadku la waaqay qof kula oo xeerka xisbiga kulmiye awood u siinayo go-aanka inuu gaaro ma kuma jirin. Anaa guddoomiyihii ah shaqadaydiiba ahayd inaan anugu xogeyaha golaha dhexe ku amro inuu ku dhawaaqo waqtiga shirka la qabanayo iyo taariikhda iyaalka lagu qabanayahay. Yaa idin hor fadhiyay kabanada oo arkayseen? waxa weeye khilaaf la galo ama xisb dhex yimaada ama dowlad kalex dhaca, waxa ugu adag khilaafka sharciga. Waa ogtiino maanta hay-adihii Maraykanka u waaweyna shaqaalahoodu waa bilaa mushahar, qodob baa la isku haystaa sharciga oo baarlamaanka madaxweyne Maraykanka isku haystaa. Bil baa iminka u dhammaatay shaqaalihii bilaa mushahargii. Sharcigu isaga qof kasta ka sarreeya, qof sharciga ka sarreeyana hadduu jiro dahaysu kee sheego oo hayn ilaa anaa sharciga ka sarreeya. Haddii kale sharciga ha loowada hoggaansamo durbadiiba waxaa arkaysa waraaqo duulaya oo leh xubno golaha dhexa baa lagaga saaray xisbiga. Waxaa lagu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha ku-xigeenka xisbigaba waa la isku dayay dhowr jeer inaynu hoos wada hadalno oo xisbiga lagu soo celiyo xayndaabkii sharciga. Waa suurtageli weyday taasi ay u kaliftayna warbaahinta idiin soo mariyo. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha ku-xigeenka xisbigaba inay dib ugu soo dabaalaan xisbigii kulmiye xayndaabka sharci oo dib ugu soo celiyaan. Saddex teeno ayay fadhiyaan, xamar saddex baarlamaan bay isbedelay. Markaynu sharciga ku dhaqmi weyno maxaa laynagu ictiraafayaa? Maxaynagu aqoonsanayn bilaadanka? Xaggee laynagu soo hagaagaya? Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.